죽어도 맞아. 야, 와 얘들. 야. 와 이런. 완나게. 아 사악마. 너가 산산해도 완나게. 그디 해야 되니? 나 벌써 있다 했으나. 와 이슬람아 두려워도 저게. 아야. 얼피어 보고. 야. 말로 싸워. 알려. 너무 가이스. 야, 와 이거 불러 해라 가서. 빵 부셔야지. 와리야. 와라라 달라면 불안 되나? 해봐라. 자, 아들만 무슨 봐라. 대월아, 하다는 무슨 거 해? 하다 무슨 소리야? 어 와요. 하도 무슨 상타. 움하겁다. 어 그거 대해 비니 막 쏘가네서 막 가서 가서는 라톤이 브라이 그친 놈 받고 퍼르스네 사이. 나라 하다라나가. 대고 불어 한다 야올라. 마르크 테르켄 슬라메 데구르게 네드긴. 머라카. 테르켄 하. 대고 헤르쿠 와야네. 대두 예로 마르 바도 하이사. 누나 넥슨 바이난 탄가바. 와 오월고 와브라 아말 부도 와스 사이. 헤이. 리히다 수바흐 누모. 일라 이 리히다 마흐르 누모. 사아드 월부 흐부스데. 사아드 월부 흐부스데. 가바다스 예는카스 사아드 알라리 사아드 다르크 부 꾸스리는 우 프르흐스니. 임컴 소 다크 예 꾸스리. 오 샤페니야. 야다 소 라페도 예. 아말 라마 하요. 아도 보아 바샤 카이사에 닌칸 사아드 월부 흐스데. 대아물 마하요. 마나 샤카이요. 오라 샤르시안 쿠 고테리스. 아도 보나 와 샤카이사 하바 야라테 워흐트 루 고아르카 마지르토 워르노메 다다도 나가 고아 도마르 모하이. 리게 사타스. 도데 하베니 마 마카트 마데나 브라이온 바트 푸라이사 요 훔 바트 그라이사. 마나 하고 베타 스쿠레기. 아도 보라 레디스. 쉐다 고르테스나. 쉐단 치라니 치야 가샤. 아도 하탄 마카나 하이나 와 하고. 아탄 아도 마카나 하이나. 와 하고 마카나 하이 와 데니 헤리 하우리. waxa weeye wala marka hore waxa la joogaa waa adduun adduun kana cid aan ugu maqanahay u shaqeynaya waa adiga waa adiga tii wafadi lina adduun hayaa hadaanu dalalahay oo qalin iyo buug iyo computer aanu ku shaqeyn fiin fiin dhawey noqonaysaa hawada ka xulaysa ma inaan bilaa amal qabaad la rabtaa bilaa amal kan ugu qaati kasbo waa bilaa amal maadu ugu qaati maadu ku soo noqoti maal war war haade ninkan gaar miis way yeleysa tiish waqa ina kan laa sidee waan ku laa waan diga soo boqday ma halka soo boqatay saa ku han garu xaraya dooka hay way arfiye udgo hay hay udgo hay way waan ku laa way ma xaraya ma gar xaraya ha soo arfiye hay hay way inna badal yoko ma diin ha noor hel la yaban la yaban soo socda hay gila hay ya garay war hel ku gurgad gira war weerku gurgumeel caadi ahay waxa laga baa laga raacay ka wanaagsan ilaahay kalena saacad walba faraxsan isla jooga si socdo soo socdo laabal guri ilaahay guriga bixiga ya ka baxay deeyaa ka bixilaha waa reerkii guriga deganaa mar reerkii guriga deganaa yes aniga reerkan islaamatro ilaahay ilaahay galmay meesha dabkan laga gashay reerku reer deegaan waa reer adaan macnaha qabala fahmayne inaadere ummada islaamka qabsan ilaahay inaadere waxa weey aan macaysan horta qor iska dhigaya waxa weey horta sheedaa gaska naaro waxa weey horta ninka meesha dhibtay laga haysta horta waa guriga dhibba inama haysto waa yidhi sagaal uu ka aanay saddex jeer buugay goor iyo dadka waa saddex buugay dadka wanaagsan ku dayaa dhib noqotay marka horale waxa weey saddex jeer hadda ka rogtay dhibba la ku haya saddex jeer iyo saddex jeer iga dhib ku haysta adiga mooyaan ma jiraa saddex jeer iyo saddex jeer tani kugu ma jirto waa waa waxa uu ku jiraa dadka aad walba u xiisiisid oo iga noqoto oo igu soo noqoto waxa ka maqan lagu keenay macnaheedu yahay
alaab gurmiya waxay cunto bisilmiya nooc walba oo aanay u baahnayn buu sidaa iyana u baahantahay buuq iyo dhulal iyo kaylo ku jiri maynaa sababahaygana waa kala yaacya deebal adgo iska wado hawlahaada maantaba iska dhunanti